iyadoo dhawaan taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho uu ku eedeeyay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay inay iibsadeen dhul ciidanka suluubta Soomaaliyeed uu leeyahay oo ku yaala degmada Kaaraane gobolka Banaadir ayaa arintaasi laga bixiyay falcelin. Haddaba si loo turxaan bixiyo eeda taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed ee shirkadaha ganacsiga u jeediyay, waxa maanta shir jiraad magaalada Muqdisho ku qabtay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed, iyadoona shirkadaha la eedeeyay ay shirkan fadhiyeen. Muhiimadda ugu weyn ee shirka waxa uu ahaa in rugta ganacsiga ee warshadaha ay ka jawaabto eedii loo jeediyay shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed Maxmuud Cabdikariin Gabeyre ayaa warbaahinta u sheegay inuu aad ugu xun yahay hadallo uu ku tilmaamay inaysan warbaahintu ku wanaagsanayn in la isku mariyo. Waxaan kaloo oon xoogaa aad uga xunahay wasiirka cadaaladda oo isaga laftigiisu aan maalintii 29-ka bisha markii uu soo saaray hadalka taliyaha ciidanka oo isla 30-kii isla hadalkii ka ayiday isla markiiba warqad ku ayiday waxay ku ficnayd in la hubsado wararkaasi sababtoo ah shirkadaha dhaawaca gaara ah oo Mashriq iyo Maqrib loo kala qaada ah waxay ku noqonaysaa muddo inay kasoo kabtaan. Marka asar uga ganacsi ahaan waxaan runaa marka in arrimahaas ka daba tagno oo wixii laga qaban karo aan ka qabanno una caddeyno si oo nidaamka iyo shuruucda waafaqsan in looga gudbo barnaamijyada noocaas oo aan laga dhaafo intanaago iyo idaacado in la iskala hadlo. Sidii hadda koorba uu wasaaru ka dhawaajiyey waxaa ku fiican hadalladu inay noqdaan hadallo laysla soo horfariisto sharcina la ismarsiiyo waddankan sharci uu leeyahay maxkamado uu leeyahay nidaam uu leeyahay laakiin hadday noqoto in idaacadaha laysaga jawaabo waxay noqonaysaa in dhaawac ganacsigeena dalka Soomaaliya uu soo gaaro. Waxaan aniga laftigay aan goobjoog u nahay sida ay ku caddahay warqadda oo qoray wasiir Abiyan 5-2013-kii oo warqaddaasoo ku saabsanayd rugta ganacsigan ay qayb ka ahayd markii xabsiga dhexe oo isbitaalka Kaysane ay yiraahdo waxaan u aqoonsanahay inuu xabsi yahay wala uu hadda isbitaal yahay. Waxay markaas ka dalbadeen shirkadda dhul iyo guri oo meeshaas ka bilaabaysa dhismo oo gudoomiyeeda oo fadhiyo mudana Marteela inay markaas ka durkaan xabsi ahaan in loo tixgeliyo oo laga durko dhulkaas oo yiraahdo 200 mitir waxaan runaa inaan naga durugtaan saraakiila loo saaray 4 salkaal sida ku cad dokumentiga ay isweydaarsadeen xilligaas oo annaga aan goobjoog u ahayn. Agaasim ku xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed Ciise Maxamuud Xalane ayaa warbaahintu akhriyay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku xusnaa warmurteed ay shirkan ka soo saareen. Taliyaha ciidanka suluubta ee la xiriira arrimaha shirkadda dhul iyo guri iyo shirkadda warshadda samaysay sibirka la dhaho Barhal. Waxaan maanta inta ku sheegaynaa marka taariikh dhexmartay shirkaddaas iyo ciidanka suluubta sidii u dhexmaray taariikhdeeda dhabta ah ee dokumentigeeda lahaa. Taariikhda marka ay ahayd 5-2013 khilaaf darisnimo dhuleed oo dhexmaray ciidanka suluubta Soomaaliyeed iyo shirkadda dhul iyo guri ayaa waxaa ka soo dhashay heshiis uu hoggaamiye ka ahay horjooga ka ahay taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed. Kadib markii la soo saaray guddi farsamo ee ka socday dhinaca ciidanka suluubta oo xaqiijiyay inaysan shirkadda dhul iyo guri aysan ka deganayn dhul balse dalbanaya ciidanka suluubta in ay ka durugto shirkadda 200 iyo 5 mitir dhinaca isbitaalka Kaysane. Meeshaas waxaa ka soo baxay is-afgarad dejiyay xaaladdii darisnimo isla markaana ay si wadajir ah u wada saxiixeen qoraal ay heshiiskoodii yihiin labada dhinac. Taliyuhu wuxuu si rasmi ah ula xiriiray wasiirka waagaas ee cadaaladda Dr. Abiyan si sida ku cad warqadda lifaaqa kuna wargeliyay go'aankii guddiga saraakiisha farsamo ee la meel mariyo. Intaas kadib xafiiska wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta dastuurka dib u heshiisiinta federaalka waxaa ka soo baxay warqad sumadeedu tahay wa ga a da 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 ha fa jitin ha wa qaanso 2-12-15-13. Faadumo Cabdiqaadir, telefishka Shabeelle, Muqdisho.